magaalada Jigjiga xali waxaa xabsiga loo taxabay dhalinyarow dabaaldegaysa sanad guuradii ka soo wareegtay kacdoonkii shacab ee la magacbaxay ururka dulmidi kaasi oo xilka looga tuuray madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Ile iyo xulufadii xukuumadiisa dhalinyaradan ayaa lagu xiray xabsi ku yaala caasimadda deegaanka gaar ahaan xabsiga gobolka dhanka kale Bashiir Giraad oo ahaa fayeenka ururka dulmidi ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebook ku soo daabacay qoraal dheer uu kaga hadlayo xarigaan loo meel dayan ee lagu kacay dhalintaasi waxa uuna u dhignaa sida tan waa dulmi iyo sharci darro aan geed loogu soo gabanin dhalinyarada la xiray iyagu dambi gelin dhalinyaradu xaq bay u leeyihiin inay xalfado si nabad ah ku qabsadaan dulmigii cabburintii iyo adeegayaashii shalay Cabdi Ile ku shaqaysan jiray maanta in kuwii oo kale loo adeegsado shacabka waa nasiib darro shacab ku dhaxlay sidaan horay uga digay Cabdi Ile iyo kooxdiisaba haatan waxaan ka digayaa caburiska iyo xadgudubka shacabka loo geysanayo waxaan ku baaqayaa in dhalinyarada la sii daayo nabadana la ilaaliyo waxaana qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay dhalinyaradu waa ay dhigan karaan xalfad xus ah iyagu oo sharciga iyo nabadda ilaalinaya dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalidana taliska ugu sarreeya deegaanka ayaa amar ku bixiyay saaka in laga sii daayo dhalinyaradaasi xabsiga ay ku xidhan yihiin waxaana ay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.